هبين وناكسن داو ريال ملك استاد نجا داو نيسان واحد كوسو دواتان وراركي وقدم بي نجا سوغاري دالكا يقبل دالكا كوديسي عالم كبا قضى بدك لدواني عاوة تي في قاعد كلا سوانيسان وحي مدحوينها جمهورية دا هيا قابله وفدي هير سري وكسعودة هيا دا قرامضة ميدوبي degmada balbalana gaar ahaan xaafada arondismoga afraad dab ayaa qabsaday gaar ahaan waxa lagu soo waramaya in dadba guri ay ku basbeeleen goolaha amniga ee qaramada midoobay ayaa maalintii bari kulan degdeg ah yeelanaya oo laga hadlayo rabshadaha ka alolsan dhanka galbeedka intaasii qodobadii ugu door korna wararkayaga caawa qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaalad kula soconaysaan oo warkeegan caawa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta galinkii dambe qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda hay'adaha qaramada midoobay waftigaasi ayaa ka koobnaa agaasimaha guud ee hay'adda caalamiga caafimaadka ee OMS Dr. Tedros Adhanom agaasimaha fulinta PAM David Beasley ee agaasimaha fulinta UNICEF Anthony Lackey kulankaasi ay ku guda jireen mas'uuliyiinta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxa si aad looga hadlay xiriirka u dhexeeya Djibouti iyo hay'adaha qaramada midoobay waxa sidoo kale looga hadlay gargaarka hay'adaha qaramada midoobay ee kala duwan ay u fidiyaan jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka arimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga oo iyaguna goob joog ahaa kulankaasi maanta ka qabsomay qasriga madaxtooyada waxana kulankaasi uu dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas'uuliyiinta hay'adaha qaramada midoobay sida hay'adda caalamiga caafimaadka OMS iyo sidoo kale hay'adda PAM iyo hay'adda UNICEF oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac waxaa sidoo kale munaasabadaasi u joogay wasiirka waxbarashada qaran iyo tobarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka ku meelgaarka ee wasaaradda caafimaadka kulankaasi kadib wareysi aanu la yeelanay agaasimaha fulinta PAM ayaa sheegay in kulankaasi ay kaga wada hadleen kaalinta la xallay jamhuuriyadda Djibouti ka qaato martigelinta iyo sooriyeynta qaxootiga waana dal guriyar balse ku yaala goob strategi ah oo mar walbaba u gurmada dadka ku habsaday masiibada iyo dagaalada ee sida dalka Yemen ugu dambeyntii mas'uulkani waxa uu sheegay in Djibouti ay ku amaanan tahay nabadgelyada iyo deganaashaha taasina waa dadaalka ka dhashay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda uu madaxa ka yahay ayuu sheegay geestiisa agaasimaha hay'adda caalamiga caafimaadka ee OMS oo isaguna aan wareysi la yeelanay waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horeysay ee uu socdaal ku yimaado Djibouti waxa ay tahay wuxuu fursad qiimo leh waxaan aan hambalyo u soo jeedinayaa wax xukuumadda Djibouti iyo hoggaamiyaha dadaalkaasi ku aadan kor u qaadida caafimaadka iyo dhimista dhimashada ku imanta hooyada iyo ilmaha waxaan sidoo kale hambalyeynayaa buuri caymiska caafimaadka masruuca barnaamijka caymiska caafimaadka guud ee xukuumadu meel maraysay iyadoo shacabka reer Djibouti ay ka faa'iideysteen ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan mashaariic ay ka wada shaqeeyaan buuri mashaariic kala duwan oo xagga caafimaadka taasoo ku tala jirno in aan sii xoojino mashaariicyada u dhaxaysa hay'adda OMS iyo jamhuuriyadda Djibouti madaxa wafdiga ee hay'adda PAM ahna agaasimaha fulinta UNICEF oo ka hadlay oo aan wareysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in wada kulan aad u heer sareeya ay wada yeesheen wafdiga uu madaxa ka yahay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle isla markaasina waxaan aan
سی کوبن آن اوجاود حاضر نیبویی آریم بدن گارهان حالت دیمن و جمهوریت جبوتی ایوفید سبویی گرگر بنیادن تونیمو و هن اجنهای بویی این جمهوریت جبوتی ای عالم که کالین هرله ای که گجرتو گارهان ندین عصود دوینت قوتیه یه دو بلشه د جبوتی نه لغو آمانی مرتیگلین تعداد که تبالی سن ای کس سفر حدا علاوه کالو سن دل کوگ. انتاسی که دیب وحان اصلا سو قادم بیروی برنامه شیو مگوین له جمهوریت جبوتی ایهر گلیسی کواسی و کوادن دایعتر که نرال معلومات که بلشوین که ایو لسعود که مرحله هوگ کل دوون وحان صدع کلیان کوده حضال نی سیاست دکوادن لدگالن که نفقت درده یا دمیست دمشده اوبات که دلان که اود حیا ابر ایلا ایو شنجر و قدم بینه وحان اسلام مل دگن بیروی هب عصب و آن کسی حوجینو علاقات خیجه او جدید وی هیسیدی آن امیدو بلهن آن گمیدو بلهن بیروی هرمارینتا برنامه شیدا کارو قاضی تیادا نالل بلشدا وحان کفر حسن های بیروی دادل که لب جبرمی حکمت جبوتی ای که جمیر دلیسی دمیسته دمشدا هویدا یا علمها اون نقل بیروی نفق درده کسیمها وزیر که عافیمات که مدنی مصطفی محمد محمود ایسگونا ورایسی علیه لانه یا وحشگی این ای وضع کلمن مذاحونه جمهوریت جبوتی مدن اسماعیل عمر جله یا وفتیه اکس عده هیدا دولیه هینه قرمزا امیدوی وحی که وضع حاجودن بیری دور قطبه یجوه اجهارین اگیتان کسیمی حال دا یمن لبده دینا وحی کدی باهی کشکستن برنامه شیدا حکومت دوای لبده وجود جرتو تاس و آه ترترین تا وحی آبها کنسدا نفقت درده گارهان هویدا یا علمها سامیا های دو وحی اموجسای جمهوریت جبوتی بویری تاجرو بلارن قیبها قیبو دور مهم نکه جرتو بویری دینا عافیمات کابل شده وحی کوامانتی آکله دولت جبوتی حلقسنیمه ای سیدا هیوگا گانتهای این ای شی ولی با که هر ماریسو دنکسته دنها گوده بلشده اگه دنباین های دو حی حستی دیرنات حکومت دهی یا شعبین ها جبوتی امیدوی از گربتگه ولله ده و دماده دریس کلا آه دگال دوای کالو سنتهای سید آن قطبه دیوار کویدین کسور شگنه دگمه دبلبل گر آهن حافظ دار دسمه اگ افراد دنایسته اگ گار کمیسیت کسرور ایو ما تگلن کی دنبه دب و کدلا عی حسیشه و ح اسلامر کی با سوگاری عید مدا دمیسکه بلبل و ای سید و کله عویمات که هلا سید و کله عید مدا کله دب دمیسکه مگر مدا حدا ویجونا وقتی یار کدیب سوگاری گفتاسی وحنا الله شاقي إن كدوات سدات قري وضبكو قفصدي مناسي فافين وايو قريها سايا فافكو غهرو وكود سناب الله شاقي داقح برسو واحد ما شاقه لما شاقين هساقه هاته وحا صوفو صاري خسارة قلبات دادكي وضبكو قفصدي وحنا حسيد مدن إن عيدا مدو بوليسكا عيقونا قبجو كأها يعني ساي أسوغان أمانكا وكان الحال دي كاقادي سوغيدا أمانكا ورئيسي آنو لا يراني كولونيل كا عدما دا دبدميس كا ايا إنوغا ورمي هاولوه سيدا يودعين وحنوري يا اندمي عدا سلا بل بل تانيستي وحاو شاقي إن دانيستي ودب قبصدي كودواد سيداد كوري وحانا وشاقي إن لا كل كيف أي سوغارين عدما دا دبدميس كو و أي دميين دب قبصدي حافظة هاسي garahan todobada guri ee uu dabku qabsaday wuxuu sheegay sidoo kale in ciidamada booliisku ay ka caawiyeen sugida amaanka ciidamada damdamiska ayaa iyagu isla kolkiiba soo gaaray uu sheegay dabkaasi kolki loo sheegay iyaga oo xoojiyay dadaalkooda ku aadan daminta dabka kadib khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday saddex xaafadood oo ka tirsan degmada Balbala waxa wali socda caawimaadka qoysaska taasi oo lagu doonsiyay gudiga taakuleynta qoysaska dhiban bulshada Jabuuti ayaa isku abaabulay oo bilaabay siday ay u caawin lahaayeen dadkaasi wakiilka shirkadda MCG Group Royal ayaa waxa ay gaarsiiyeen raashin ka kooban baasto saliid iyo cunno kale
وحنا أي جانت كجردين راشين كاسي قدوميها دقمدا بالبلا وبري نور علي وكيلك أو مناسبة ده قدون كاكاها اللي وحا او شاقه انقر قار كانو كتو الجمع ازقرب ساقه ولا لهوغا مصيبة دو كوهب ستي وحا نو اوسو جادير اياه كان عسياش ريه جبوتي إلا سيدا سوكلا سمييان او ولا لهو ده دبكو كوهب ستي ايكو سو تاقيران راشين امو وحي كلاه لو بهاي ماانت تهل كان وحان كو قدوني لبا قاري او راشينا ونوغو داقاي قان عسيدا هوين محمد سعيق يدي oo maartay gartay inuu walaalihiisa tabaleysan amba maartay dhibaatooyinka qabsatay soo garab joogsado waan ka taqabalnay jazaakallahu khayr baan leenahay waxaan ka sugeynaa maartay dadka maartay maal kale ee rebel bala amba reer jibuuti inay sidaa soo garab joogsadaan haday tahay raashin haday tahay material de construction waan inii fadhiya baan leenahay waana wali weyn assalaamu alaykum qodobada kale ee wararkayga caawana waxa kamid ah iyadoo qayb ka tahay gudiga mashruuca ee tareenka cusub ee isku xiraya Djibouti iyo Addis Ababa shir isku dhaaf ah oo heer wasiir labada dhinac ah ayaa kulan isku yimid 20kii ilaa iyo 22kii bishan Juillet 2017ka kulankaasi ayaa waxaa gudoomiyay wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Ethiopia Ahmed Soufiane iyo wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Djibouti mudane Maxamed مدى عبد القادر موسى وحان وجوغي وزير كارمها الدبادة يسكاشيغ عالمي غاية جبوتي مدانة محمود علي يوسف حقايا قودة وزارة قاديد كايو قلبينتا مدانة سعيد نور حسن agaasimaha guud ee shirkadda dhabaha hadiidka masuuliyiin ka socda hay'adda korontada dalka ashuurka iyo masuuliyiin kale oo ka socda maamulka waxyaha dawladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay shirkaasi ayaa waxa lagu soo qaaday dhowr arimo oo ajandaha ugu jira sida arinta korontada ee tareenka cusub qiimaha meel marinta xarun dhexe oo kormeer ah iyo mowduucyo kale oo aad u muhiim ah khabiirada labada dhinac ee qaabilsan arimahaasi ayaa warbixin kaga xog waramay hore u socodka hawlaha ku saabsan tareenka cusub gudiga isku dhaafka ah ee heerka wasiir sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya waxaa bilaabay qaybta hore ee tareenkaasi ku shaqeynaya korontada oo shaqeynaya muddo dhowr toddobaad ah shaqada isku xirka labada xarumood ee qaabilsan la socodka tareenkaasi ayaa sidoo kale iyaguna la dhaqaajiyay xubnaha gudigaasi heerka wasiir ayaa isku hambalyeeyay horumarka hawlahooga shaqo si markaasi loo arko hawlgalka wax ku ool ah oo tareenkaasi cusub ku saabsan gudiga ayaa sidoo kale eegay waxyaabaha ku dhigan mashaariicdaasi ee protokolka heshiis ee ku saabsan isticmaalka iyo hawlgalka wadajirka ah ee danwale ee soodinta tareenka wasiirka gaadiidka ee dalka Ethiopia oo ka hadlay halkaasii ayaa sheegay in shirkani lagu go'aamiyay dhinacyada qiimaha iyo dadaalka gudiga heerka wasiir ee ku aadan dardargelinta hawlaha dhaqaajinta tareenka cusub ee isku xiraya labada dal waxa sidoo kale ka qayb qaadan doonaa hawlaha tareenkaasi wax isdhaafka dhinaca ganacsi mashruucani tareen ayaa ka dhashay hindiseyooga madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo ra'iisul wasaare hore ee dalka Ethiopia Haile Mariam Male Zenawi Hanirade wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Djibouti oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qodobada lagu soo qaaday kulankaasi isku dhaafka heerka wasiir ee labada dhinac maxamuud ayaa ka waramay infrastructure road and railways lines kaabayaashan ayaa waxay muhiim u yihiin koritaanka labada dowladood iyo labada shacab sida aad ogsoon tihiin gudi wasiirra ayaa kala saxday oo ku heshiyay fadhiga ugu horeeyay 16kii Afriil ee sanadkan taasna waxaa lagu gaaray gudi laba geesood ah oo heer wasiirra ah waxaan ka wada shaqeyn doonaa dhamaadka hawlgalka amba hawlaha qadka tareenka cusub ee isku xiraya labada dal waxaan ka wada hadalnay oo kala dardargelinta hawlgalkaasi iyo lix arrimood oo dhaqaajinta hawlahaasi aan ugu talagalay waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa in kulankan ay ka soo bixi doonaan wax weyn oo faa'iido ugu jirto labada dowladood iyo labada shacab intaba wasiirka ballaarinta maamulka xamadu maxamed aramis ayaa maanta gudoomiyay munaasabadda qodobka looga jirayo xarun kaydiska buugaagta oo ku taala degmada cadeylo ee gobolka tajara xaruntaasi oo lagu magacdaray Jilani Dimbiyo ayaa waxaa hormood ka ah ururka muraayada ee dhalinta cadeylo oo kaashanaya ururka Eva iyo wasaaradda
waxbarashada qaran ee xayaad shaariti iyo sidoo kale xarunta buunta akhriska ee Victoriago iyo prefecture-ka gobolka Tajora. Munaasibadda qodobka jirka ah waxaa u joogay mas'uuliyiinta gobolkaasi wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada qaran ee toobarka xirfadaha iyo laamaha iskaashi iyo waliba bulshada cadeylo. Xarunta bugaaga Tediska ayaa waxaa qayb ka noqonaysa xoojinta aqoonta dhalinta degmadaasi cadeylo. Madaxda degmadaasi iyo dhalinta halkaasi iyagu ka hadlay waxay sheegeen xaruntani ay waxtar weyn ugu fadhido cadeylo, taasi oo kor u qaadi doonto dhinacyada akhriska iyo dhaqanka. Intana wasiirka ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Aramis oo isagu halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay faa'iidada ay xambaarsan tahay xaruntani. Maxamuud Bulxaan ee ka falonay. وزير كمامل قبلين تمدن محمد ومحمد رميز ياري وان كفر احسن هاي فريتان كحرنتن عصوبة اقرس كبوغاكت جيلاني استعمال دونان عرور تكور داقن عدلو وحانا اي وحوين كبدل دون تهرو مرك وارد دقمدن وزير كايا وحا اوهم بلياي ور كميرول اي دلنتا عدلو سورة قلياي وحانا وانتا سكودر اينا يمدن يهين ان لديري قلياي اسلامر كاسينا لقرب قلو وحانا او وحوين او شغين كبدل دون تم مستقبل كدلنتا وكفايد سندونا وزير كايا وحا او كوبوريي دلنتا اينا راعان ودادا جيلاني او اي قادان تلابوين لوحو جين ايو اخرسكا ايو بوغاك تنتبا وحانا او شغي اينا اراكتدو دو اي تاهاي ودان جعيل ايو وليبا من نما حرون تاني جيلالي ايا وحا اي وحوين كبدل دونتا دقمدا عدلو يدو او مشروع عاني اي كفا ايدي سن دونا نسلمر كاسينا او هرون برين دونو ونهور سيد دونو اينا ددك عدلو كوداقان اي هرون مركا سميان ننك اخرسكا يتعلين تنتبا دلن جرادا ايا كوفف عان وحبرشدا ايا وحي حالكن كهل دونان بوغاق عصب او يكوحو جنيان اخرسكا تاسو فايدو وين او اه كوحو قلين دكتور كوين بيلتي هيا فوليي مالنتي لبعطانكي بيشان قلينو كالدوان دنعيادا سنكا عناها ايو دقاها قلين كاسيه ايا وحا سوري قليا دكتور سعد او كو تقصوصي قلينا دا حقا دقاها وحيناها هيدا هولقل قلين او جيدا دا كدام بايا وحا داوينتا عدرادا كودعا قدها دقاها ايو كواد حين تابا بوكان كاسي قلين كا كفايدي استي ايا هلايا ديجي عافي مادو هيرس ريسا وحانا هول غلادا سي قلين ودعاي حلي سوحنين قودو ومدو ساع قادتي هلاغو سميي بوكانا دا سي وحانا قلين كاسي وقايب كي هاي هول غلادا هلاغو حوجين يو تايد عافي مادو يو قلب يدا قلين لاغو تلاغا ليستي لو هلي لها عافي مادو واناكسن وكوفيلان بلشادة اوردن بعد دقة ساعة حبك دبيسة سو عرجو داسو قوات كيسو ميكروب كواتك تبا ان كوب ان دو وكا تبا كوبي ان بليزيور مورسو كمسا تم با اوهر السين او دكتا دقي ابرا تم با دو ساري دانتا ان شاء الله عرجو دا تنو عرجو دي تنو فاسيا قوين وحا مرغ دو سار وحا يروي يعني مركا دكتا حبك سمكا لايقو وحا بي لامتا هاي وحا يري ايدو فضل يارك السين دونك دكتا وحا تخي تخي فراجيل وين marka qofka soo xubanta dhigto qof ilaaliyo waxa yar aad u fudud baad maqalka qaadaya oo sensitivity-ga badan u keenaya dhigta weeyaan suu ilaahay u protejeeyo kooxo ka socda sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa gaaray gobolka Cali Sabiix kooxahaasi ayaa waxa horkacayay madaxa kooxdaasi mudane Cabdiraxmaan Axmed Aadan iyagoo halkaasi ka sameynaya diiwaangelinta kaarka caymiska oo loo fududeynayo dadka aan awoodi karin inay yimaadaan magaalada madaxda waxaana kooxdaasi ay gaarayaan dhammaan tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Cali Sabiix oo helaya kaarka caymiska kuwaasi oo aan ka diiwaan gashaneyn sanduuqa daryeelka bulshada xubnaha sanduuqa daryeelka bulshada ayaa ka shaqeynaya sidii halkaasi ugu fulin lahaayeen sida ugu haboon iyagoo gees kalena talaabadaasi ay soo dhaweeyeen bulshada gobolkaasi ee ku dhaqan waxayna ka codsadeen kooxaha ka socda sanduuqa SNSS in bulshadu ay ka faa'iideystaan muddada ay joogaan Cali Sabiix iyagoo todobaadka ay soo socdaan ay u sii kici doonaan gobolka Carta tiya oo iska fiican oo soo gaari waayay kaarkoodi inay ka qaataan Djibouti dadkaana kaarkooda waa loo sameynaya waana loo dhexgelinayaa ciyaalkii iyo waxay carur lahayeen qofku markuu kaarkii gashado ciyaalkiisi ee carurtiisi ee islaantii soo loo dhexgeliyo qofkaasi dhaqtar alla dhaqtar ku tago
ilmihii si iyo caruurtiisi way ka soo baxayaan oo halka dawadi waa lagu sinaya qofku markuu kaarku qaato inuu dhaqtar alla dhaqtarku doono la tago siduu isku daweeyo kadib munaasabadii qodobka jirta ee xarunta akhriska ee degmada cadeylo wasiirka ballaarinta maamulka xamadu maxamed aramiis ayaa ka qayb galay dhaqaajinta sportiga ee u dhaxeeya iyagu dadka hore uga tagay ciyaaraha kubadda cagta ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano veteran wasiirka ayaa ka qayb galay ciyaartaasi dhex martay laba kooxood oo kasoo jeeda cadeylo tartankaasi oo ahaa midka la qabsooma xilliyada xagaaga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinta firfircoon ee cadeylo iyo mas-uuliyiin kale oo ku xidhan sportiga waxaa tartankaasi uu sanad walba uu isku keenayaa boqolaal dhalin ah oo ka socda gobollada dalka gudihiisa cadadkii 8-aad ee ciyaarta francophoniga ah oo ka qabsoomay magaalada Abidjan ee dalka Cote d'Ivoire ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha jamhuuriyadda Cote d'Ivoire Alassane Ouattara waxaana u joogay madaxweynayaasha ka kala socda wadamada Ghana Nana Akufo-Addo iyo Ibrahim Boubacar Keïta ee dalka Mali Faure Ezozima oo ah madaxweynaha Togo iyo ugu dambeyna xoghayaha guud ee wadamada ku bahoobay afka Faransiiska ciyaarahaasi waxa ay ka qabsoomeen garoonka ciyaaraha ee Felix Houphouët iyagoo ay bilow ahaydna maalintii Jimcihii 22-kii bishan Juillet waxaana lagu soo waramayaa in cadadkani 8-aad ay ku kulmeen wadamo badan oo ku hadasha afka Faransiiska iyagoo koox waliba ay 8 calan iyo midab iyaga astaan u ah mas-uuliyiinta oo hadalka jeediyay munaasabadaas ayaa waxay ka warameen habsamida wanaagsan ee loo soo qaban qaabiyay ciyaaraha francophoniga ee cadadkiisu yahay 8-aad waxayna ay ugu rajeeyeen gool iyo nasiib wanaagsan qaybaha kala duwan ee isugu yimid garoonkani taasi Allahu naxariistay waxa ina soo gaaray geerida ku timid marxuun maxamed kaako maxamed dhamaan agaasimaha guud iyo shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiraanya leh u diraya qoyska iyo eheladii uu ka baxay marxuunku waxaan eebe uga baryaa in naxariistiisa janno uu ka waraabsho samriye iimaana uu ka siiyo intii uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wararka caalamka maxaa ka mid ah qodobkan wararka caalamka idinku soo qaadanayna waxa uu yahay golaha amniga qaramada midoobay ayaa kulan degdeg ah yeelanaya maalinta berri kaasi oo looga hadlayo rabshadaha ka aloosan daanta galbeed iyo dhulka barakeysan ee Qudus halkaasi oo ay ku nafwaayeen rabshadahaasi laba qof oo falastiiniyiin ah kulankaasi maalinta berri ah waxaa sida la sheegay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dalalka Faransiiska, Suud iyo Masar xaaladaasi u dhaxaysa Israa'iil iyo falastiiniyiinta ayaa ahmed ka dhalatay tan iyo maalintii jimcihii markii laba askari oo israa'iilna la dilay rabshadahan ayaa sidoo kale imanaya kadib kolkii kumanaan boolis ah la geeyay agagaarka masjidka al-aqsa waxaana laga mamnuucay ragga falastiiniyiinta ee dadoodu ka yartay 10 sano inay galaan qaybta qadiimiga ee magaaladaasi qodobkaasi daawadayaal ayaan ku soo afbeerinaa warkeegi caawa